markii ugu horeysay taariikhda waxa magaalada berber lagu sameeyay gaari yar oo loo yaqaan fitista ama baraaxada oo la saddex shid taasi oo uu sameeyay geedishka sameynta gaadiidka ee mahad qofal hadaba fitistani ayaa markii ay ka soo baxday geedishkaasi lana dhexmariyay suuqyada kala duwan ee magaalada berber waxay soo jiiday shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada berber iyagoo dhalinyaradu sawirrada ka qaadanay dhigayaan baraha bulshada kadib telefishanka star waxa uu xogwaran u doonay geedishka sameynta gaadiidka ee mahad qofal waxaan wareysi la yelanay maamulaha geedishkaasi mahad qofal oo warbixin naga siiyay xilligii uu fikirkani ku dhashay iyo tacabkii galay gaariga yar ee la saddexda shid iyadoo inta badan fitisyada noocan iyo kala ah ay u naqaanay inay leeyihiin laba shid oo kaliya halkan waxaan u sameeyay gaari saddex daaqadood ah oo aad arkaysaan oo fitisa daaqad siyaadaan ku kordhinay alxamdulillah rabbil caalamiin waa mid ilaah lagu mahadnaqo annagoon qalb iyo waxaan waxaanna jirno qalbkaygu wax yar oo fudud iska yahay ayaan ka sameeyay hadii aan qalb badan hayn lahayn maanta alxamdulillah rabbil caalamiin qaar ka wanaagsan baan sameyn lahayn imikana waxa lagu jira qorshaha inaan sameyno fitis tamar qadiyo lagu rakibay mid afar daaqadood iyadoo kala insha Allah bilaa kan hawsha war si wadana laakiin waxaan jecel lahayn in dawladdu naga caawiso xagga qalabka qaybta berberna waxaan ku codsanaa gudoomiyaha Cabdishakuur Maxamuud Xasan inuu naga caawiyo qayb geerish weyn oo meel banaan waasaa waxaan ku shaqeynaa waa halka yarada keysa boodka ma u badna wax weey gabigeedu baa 20 meter waana wajahad laamid ku dhow yahay awoogay qofal caalami ka soo hadhay waa de aakhir dunida nago jirnaas taar aan waqtigan imigeeguna yahay 48 sano waxaan jecel lahayn insha Allah Abdullahi Kariim in dawladdu naga caawiso xagga qalabka wax toosinta ee wax lagu qabto aanba biraha lagu laabo ama biraha lagu sameeyo wabillahi tawfiq wa salaam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh gaaligan fakarkiisu wuxuu ku dhashay adigu muddo 3 bilood ka hor ah waxaan ku soo dhex jiray birta adigu dhowr iyo 3 sano ayaan ku soo dhex jiray haa hadii la hayro ku wanaagsan afar daaqadood leh qaar buurida mar qadii saaran yahay insha Allah waa nagu tala jiray inaan soo saarno hadii la hayro Star TV Berbera.